السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داوديال انا ولا شفتان دب دميريا اريدك الله يقالو حلكه وشركه كسودو ايان جوغنا هوتيل جزيره واي كشريان مشرحين تايله جوغا شيخ سومو kamid culimadii maanta soo saartay go'aanka sheekh durdurmeed ee ku soo dhawow go'aanka soo saarteen iyo cidda kala kaashiteen iyo sida aad u soo saarteen xuya bismillaahir rahmaanir rahiimulhamdulillah wa salaatu wasalaamu ala rasuulillaah sidina muhammadin baali sadna jumaan aad u masantahay durdurmeed iyo inta ku xiran dhamaan tiimba wadna salaamaya maadaama walaac guud ee dalka uga jiro xilli doorashada lagu jiro dadku kala guur u yahay sharaxiintii halkan in badan oo kamid ay ku arursan yihiin waxna ay tabanayaan dawladdiina ee joogta dhanka kala tood la isku haysto waxa sidaad maqleysaan guddiyadii doorashada loo xil saaray xilligan uu gabagabo u yahay guddiga doorashada taykan xalinta khilaafaadka ayaa aanu ku gudanayna mas'uuliyadeena saaran oo dalka naga saaran ee diinta islaamku ayna farayso oo dadka soomaaliyeed inaan dhexdooda hagaajinaa ayaan qolo oo nabi inaad fikirkooda dhigansana ay tahay sidaasi daraaddeeda ayaa qolooyinka hadda waxaan ku soo hormarnay madasha musharaxiinta oo ay ku runtii dalka lahaa markii waxaan la wadaagnay taladii aan wixii ay ku ay qabeen bay noo sheegeen anukana waxa aan aaminsanay inaan u sheegnay waxaana leenahay ayaka iyo dhammaan dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maaragtay in soomaadu waxay tiraa nabadaan waxaan u baahanahay wada ogol iyo wada tashi waxaan u baahanahay xilliga kala guurka gacmo wada jir bay wax ku qabtaane anigoo gacmaha iswada haysana doorashada waxaahay qaabkii doorashada u dhacaysay ku heshiiyeysa guddiyada ku heshiinaysa xilliga doorashada dhacays ku heshiisa dasturka aan hor u qorannay ku heshiisa ayaan waxaan u baahanahay in sidaasi ay madaxduna ay dalka ku hogaamiso madasha musharaxiintuna ay arrintaasi ay ku shaqeeyaan dhammaan shacabka soomaaliyeedna ayay ciidankiisa kullina amniga la wada sugo sidaasheekh waxaa ku weydiinaa dowladihii dalka soo maray waxaa jir jirtay in maxaa la dhahaa dowladahaas madaxweyne kasta markuu madaxweyne yahay oo xilka hayo waqtigii isaga uu joogo dowladihii hadda dalka jiray ee ugu dambeysay xasan sheekh ka horeysay in isaga guddigii iyo wixii dhan isaga soo xulay oo maxaa la dhahaa shaqadii iyaga qabteen kadibna maxaa la dhahaa sidaasi doorasho ay ku dhacday hadda laakiinse dowladdan waa loo diidan yahay waxaa laleeyahay qof hebela ku jiro shaqaalreeda ku jiro intaa laga baxay tii horena wax muran lagama gelino dowladihii markaas madaxweyneyaasha ahaa sidii waxay soo sameeyeena la sameeyey marka soo ma wanaagsana in la tanaasulo oo doorashada aad codka vodka aad ku ay ku tartamaan musharaxiinta hadda shiraya sidaas kama haboona inay murmi lahaayeen soomaalidu waxay tiraa ninkii gacantiisa uriyo wuxuu ka uriyaa ku jira haddii meesha uu tuhun yimaado cadaaladda dhumaysa haddii cadaaladdu ay dhuntana waxaa u baahan maslaxada guud in la ilaaliyo waajibaadka dowladdu waa inay doorashada ina qabato shirkadaha macquul iyo kulmiya oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektroniga waxay ku hayaan qasaaladaha firinjeerada kuukarada TV-yada iyo air conditionada macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya kulmiye waxa ay ka kaafinaysaa qalab elektronik aad ku qanci doonto ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektronik fadlan ka soo jumlayso macquul iyo kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Bakaaraha guddiyada doorashada iyo sida dastuurku yahay inay u qabato waay waxaana laga rabaa inaysan si gooni ah oo iyadu waxa cidda dastuurku u ogol yahay inuu ka dhigo cidda dastuurku u ogol yahay ayaa la rabaa in guddiga xalinta khilaafaadka uu noqdo cidda guddiga dastuurku u ogol yahay la rabaa in guddiga doorashooyinka ay noqoto sida daraadeed waxaan u leenahay kul musharaxiinta iyo madashaba an qayladu way yirtaan kuma aanan keenin dastuur baa sayaa dalka dastuurka u dhaqmaaleen sheekh waxaa jirto dowladihii hore haddaan dib u laabano anaga waxaan ka mid ahaa saxaafaddii xilligaas jirtay dadkii guddiyada doorashooyin ku jiray shaqaalaha reytka ka mid ahaayeen agaasimiyaal madax sare ahaayeen oo afartii lasoo dhaafay doorashadii dhicisay oo farmaajo ku guuleystay iyadoo saas ay jirto musharaxiinta xilligaas jirtay sidii doorasho ku galeen soo kuwan hadda musharaxiinta hadda shiraya soo uma wanaagsana inay sidooda doorashada ku galaan oo ay maxaa hadaan kugu celiyo xilligaasi guddigii xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka ee mugaas jiray madaxweyne cabdimaxamed cabdulla farmaajo dadka musharaxiinta uu ka mid aha wax qaylaa muu ka keena maya horta wax qaylaa muu ka keena waabay soo mahay waxaa laga rabaa madaxweyne maxamed cabdulla farmaajo waxaa laga rabaa
dadka la tartamayo oo wax qeylaa ka qabin gudiga magacaaba laga rabaa waa laakiin dadka hadii salaan taram hadda markaan dib u laabano maraykanka Soomaali joona taram aan aadin waxa laga rabaa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo asa hoggaamiyaha asa odogaa dadka inuu weeyley laga rabaa cid la tartamayso gudi ku qanacsan tahay asaguna ku qanacsan laga rabaa dadka Soomaalidu ka buuxay culimada marka waxa aaminsatiin waxa ka soo horjeedan gudiga la magacaabo gudiga kama soo horjeedin ee walaalanka dadka Soomaalidu aan u haysanay wiilina waa u haysana maadaama ay ayuki leeyri tuuna ka qabnaa leeyri lafsadooda u nasiixayna in iska cazilaan baa saas ugu baaqan gudi waxa maadaama leeyri garsoor yima naqa kartid waa ku naqa wala ruun ayu waxa ugu baaqan in dad Soomaaliyeed waay dad aqoonyahaniina waay dad dadka Soomaaliyeed ee kala waay hay iska cazilaano xilka loo magacaabay madaxduna hala tashato madasha musharaxiinta iyo kuwa kale iyo maamul goboleedada iyo dadka Soomaaliyeed wax isla ogol ha lagu shaqeeyo ama santiin salaam ayu kaasi ahaa culimadiinka Soomaaliyeed kamida ama maanta culimadii go'aanka soo saarta kamida waxaan joognaa hotel jazeera ee magaalada Muqdisho irid kale gal halka shirka uu ka socdo macaamiil si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa faras soo furo abka oo ku dhufo calaamadan kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qayb ahaan iyo qiimo ahaan labaduba